السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسن خيارتنا داوان سايد الكيم با ملكستو اتجوكتان كسور دو هذا مركلة يوميت كم بدا برنامشة داني دي كوكو ترقلي مانتا او احدا تاريخ دور اي تاي سيديد يتوبان كابشا فبرايو سنة كالباكون يافر يلاباتن برنامش كرنا و برنامش كي وغو ريي وحان دي كوكو سوقود بين دونا دور غضب او مهيمة محو يهي قرار كبريكن كوكو هنجبي انو استعمالي دونو فيتو او تلادة دا لكيني دونو قرها امان كي غرمد مدوبي كاسو كهدلي دونا ارمها غزة ايه دقال كا اسرائيل ايه الكاكو عيسو هدبا تفاصيل كو سابسن عبسي دا مريكن كوكو قبو قرار كاس ايه هنجباد دا او چه ديه دربابا ايان برنامش كوكو فافاهين دونا وعشو كريان برنامش كيدين كوكو هيا حماس أولي يابتي هذا الكسو يري وزير كارمه دبادة إيه مصر كدب مركي لشيغي ساقو كسوغن مغالا دا ميونيخي ودكا جرمالكا إنو وارر توساكو قاضي حماس هدبا بحا كياني حلغن و حماس اي دقال كله جرتو إسرائيل إن مصاري دا وزير كيدي عرمه دبادة او توس وارر وقو قاضو حماس إسلام مركانا ودوني دا وقو باقو إن تلابو لغا قاضو إدكستا أو تاغيريسا حماس هدبا محا سوق كردي محاي تهي وركن كيمان يدنا عم مصر مصر موحي قدال وغلو فانيسا توري حماس أو دقال كجرتا هدبا سيدا أي وحو جران أيان برامش كايدين كوغوفا فاهين دونا وعشو كاليان برامش كايدين كوغوها يا ورر كسو كردي حالد دا غزة نتنياهو أو بلانسادي وفد كسودا ددك اهلدو دا لهيستو اي مظاهراتيدا كسمينايي سعدي لا سو دافاي تلابيب اسغو شيغي انو اسنينتا لا كلمي دورو iyo waliba qodob kale oo xisare safari rimid waxay ka caawineysa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay ilaa imika wadamada ay xawaalada kuugu diri karto waxa kamida Kenya, Somalia, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online. Dhammaan bulshada waxaa la socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trainka Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa caruurta, kuwa hawanka iyo cudurrada guud. Dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadaba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaar ah ula shaqeeya. Haddaba bulshada meel kasta oo aad joogtaan way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan. bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Riyaman Transfer. Riyaman Transfer waa xawaalad caalami ah oo ka shaqeysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqeysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Riyaman Transfer. wixii faahfaahina booqolanta kuugu dhowey IBS Bangi. kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray meel kastoo aad joogtaan. kusoo dhawaada barnaamijkeennii axadda kii ugu horeeyey qodobo badan baa noo soo socda oo aad u xiiso badan, laakiin marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa badda cas iyo maxaa kasoo kordhay xootigii. haddaba sheeko cajiiba ayaa waxay kasoo baxaysaa badda cas arrimaheeda. ingiriiska markii hore waxa ay mar walba ku hanjabi jireen inay tallaabo ka qaadayaan xuutiga, inay xuutiga garaacayaan, xuutiga inaan loo ogolaan karin inuu badda hor istaago, waxaasoo warbixinaa barnaamijyo horaan kusoo gudbin jirnay. laakiin hadda waxay u muuqataa ingiriiskii inuu saaxiga keenay, ingiriiskii ergo doonta ergo xuutiga in lagala hadlo maadaama maalmihii lasoo dhaafay xuutiga maraakiibtii uu nagta ku hayay ay ingiriis u badnaayeen. haddaba xaaladda marka waxaa la leeyahay ingiriisku markan wuxuu u muuqdaa inuu gacmaha taagayo. haddaba sidee wuxuu jiraan, maxaa soo kordhay? haddaba warbixin laga qoray sheekadan wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagayaa.
إنجليز كوحة أو كعد صنيع شينيز كا إني مركا يجو استعمال يا أود كستا إني إيران كعدديان إني لحظة شحوتين هدبا شيء كذا ويشيش وحتو حلي يعني كلن أي وحة يا شيء وزير كارمه دبده إنجليز كا iyo digiisa wadanka Shiinaha Ingiriiska marka waxay ka codsadeen Shiinaha awood kasta inuu isugu geeyo si kasta inuu ula hadlo Iran si cadaadis loo saaro Houthiyiinta si ay u joojiyaan dhaqamada ay ka wadaan badda cas hadaba Houthiyiinta hore ayay u sheegeen inay la safan yihiin oo dhinacooda ay yihiin Gaza waxana uu sheegay waxana ay sheegeen in waxa meesha ka socda ay lug ku leeyihiin arimaha ka socda Gaza sida daraadeedna aanay cidna gaar u weerareen hadii Gaza laga joojiyo dhibaatada iyaguna ay joojinayaan hadaba marka warkaas soo kordhay wasiirka arimaha dibadda Ingiriiska David Cameron ninkii Shiinaha ahaa ayaa wax isku arkeen Munich shirka amniga caalamiga looga hadlayo madaxda dhan hadda ku sugata halka ninkii tuu yaro wuxuu yiri وروح كاستها كوكو قادته حوتي كان نقا أمسي إيران انت سوى مرتد إيران هذا اسكو في عانتي ينو كو أفتق علي إيران انت اللي هادش حوتي انت انا هنقا توجيين وكو دال حوتي كان سان ورر كاستا كو قادني وح كاستا كو سمعيني ويسو تاقي مركا وحالي مركا كولايل كاسو كرا اللي إنجريز كي حوغا وا باشي وا كولوات مراكيب إنجريز كالي يهي مالمي وقود بين نكتة لغا قلي marka hadda ingiriisku marka waxay raadinayaan xal kale oo aan ahayn weerar iyo weerar iyo weerar waxay u arkeen inay khatar tahay marka waxay leeyihiin Shiineeso adiga ku isku fiican tihiin nimankan Iraaniyiinta kowde ee Houthigan bal wada hadal ha lagu dayo wax kasta oo waliba adeegso wax kasta oo karaankaaga oo arintan aad nooga joojin kartid Shiineesde marka uu ku farxayaa mugt ee galbeedkii uu saaxiga keenay oo Shiinees macin bidaaya wuxuu leeyahay bal waa eegayna oo leeyahay waa eegayna marka hawshaas ayaa badda cas ka soo korortay wixii warara oo badda cas ka soo kordhana mar walba sidaas aan iskula socodsiin doonaa hadaba marka sheekooyin cajiib ah ayaan galeynaa markan oo ku saabsan qaramada midoobay golaheeda amaanka ayaa waxaa socda qaraar la qaybiyay bilowgii bishan waxaan la sheegayaa qaraarkaas in dawladda Algeria ay qaybisay iyadoo gadaal ay ka taagan yihiin Ruushka iyo Shiinaha iyo saaxiibo kale ay gadaal ka taagan yihiin Algeria sanadkan ayay ku biirtay golaha amaanka waxayna ballan qaaday inta ay golaha ku jirto wixii karaankeeda inay Gaza iyo Falastiin ay ku difaacay doonto hadaba marka qaraar ay qaybisay qaraarkaas marka waxaa loo qaybiyay xubnaha golaha amaanka 15 ka Mareykanka marka qaraarka wuxuu ogaaday in la qorsheynayo talaadada soo socota in loo codayn doono. Waa ka sii diga marka. Wuxuu leeyahay qaraarka ma shaqeynayo veto aan si isticmaali doona ayaa la isku soo lugoynin. Hadaba qaraarka marka Algeria ay geynayso halkaas oo Mareykanku leeyahay veto aan isticmaala ma shaqeynayo qaraarkaas wuxuu yahay qaraarka Mareykanku diidan yahay. oo ka baqayo xubnaha kale ee golaha amaanku inay iyaguna u codeeyaan muxuu yahay qaraarkaas hadaba marka aan aragno warbixin ku saabsan qaraarkaas Washington waxay sheegtay inay veto isticmaali doonto qaraarka qaramada midoobay loo soo wado golaha amaanka ee ku saabsan arimaha Gaza kaasoo ay soo gudbisay Algeria dawladda la leeyahay gabadha safiirada ka ah golaha amaanka ee qaramada midoobay ee Mareykanka u fadhiisa ayaa waxay sheegtay hindisaha ay qaraarka ay soo jeedisay Algeria inaanu la jaan qaadi karin wada hadallada hadda socda ee Mareykanku ay doonayaan in la isku dhaafsado maxaabiista u dhaxaysa Israa'iil iyo Hamas hadaba marka waxaa la isweydiinayaa qaraarkan Mareykanka uu ka qaylinayo waa qaraar noocee ah oo leeyahay veto waa isticmaalaya hadaba marka waxaa leeyahay warbixin diblomaasiyadeed ayaa waxay sheegayaan in Mareykanka uu sheegay in Algeria ay qaybisay qaraar oo macnaha ku saabsan arimaha Gaza
oo ay u qaybisay xubnaha golaha amaanka qaraarkan marka waxa uu qeexayaa in la sameeyo xabad joojin arimo bini'aadannimo darteed in loo sameeyo sidoo kale qaraarkan wuxuu sheegayaa in xabad joojinta lagu lifaaqo go'aamadii ka soo baxay dhawaan maxkamadda cadaaladda caalamiga ah kaasoo ay soo saartay 26-kii Janaayo oo marka ay Israa'iil kaga dalbanaysay in wax walba oo keeni kara inay kor dhacdo xasuuq oo falastiiniyiinta ka dhan ah ay joojiso marka hadda waa fahmnaa un bareyda meeshaas kaliira rabaa inaa idinkaga dhigo oo si fiican idinkugu faahfaahay Maraykanka sababta uu qaraarka u diidan yahay qaraarka labuu daaran yahay labo xabad joojin arrimo bini aadannimo dartood horta in loo joojiyo kow in lagu lifaaqo xabad joojintaas go'aamadii golaha ee maaragtay maxkamadda caalamiga kasoo baxay in lagu lifaaqo maraykanna maxkamadda go'aamadeedii meeshan lagu soo daraayo waa hoosgelis yaalla hoosgelis macalinka in loo hoosgeliya la rabay uu fahmay marka maxkamaddii go'aamadeedii lama keeni karo oo golaha ammaanka toosa Israa'iil inta u weydiisatay Maraykanka waxay tiri arrintaa hor istaag macalinkiina wuxuu ballan qaaday inuu hor istaagayo marka maxkamadda go'aamadeedii saasay marka meel ugu jiraan weli golaha ammaanka waa la keeni lahaa marka Algeria ayaa marka waxay rabtaa inay xabad joojin bini'aadannimo inta tiraahdo qaraarkii kalena hooska gelis oo macnaha ha lagu lifaaqo wixii maxkamadda cadaaladduna ay soo saartay ha lagu dhex daro marka hal mar maxkamadda cadaaladda wax ka soo baxay haddii inta lagu dhex daro la marsiiyo maxkamaddii way shaqaysa waayo go'aamadeedii oo dhanha hirgalaay odaga marka taagtigii isla barkii uu fahmay macalinka ma la qaadi karo marka macalinka wuxuu leeyahay ogaada talaadada waa diida aniga veto waa isticmaalaa sheekadan isku kariska isku wadiin aniga ma yeelayo leey waxaa la soo dhexgelisay waxaa la soo kala saaru leey la soo kala bixiyo waxaan isku kariska khatar keenayaan u leey muxuu leeyahay waxa khatar ku keenayaan hawsha aniga aan wado hadda aan odaga ka ahay oo maxabiisha la isdhaafsado iyo dadaaladaasi ma ka hor imaanayaan marka aniga waxaan rabaa u leeyahay waxa kan isku kariska laga wareejiyo leey isku karis marka alaabtii maxkamadda iyo wixii marka la isu dhex geliyay marka saas inaan u fahamno waaye marka sheekada meesha la isku hayo waa halkaas waaye waxa noo soo socda marka sheeko cajiiba ninkii wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ahaa ayaa weerar wuxuu isaga qaaday Xamaas walaalayaa odaga markuu Munich tagay Jarmalka sharaab kulul ma isiiyo ma taatikeeyaali waa la yaabayaa ilaa ninkii oo weerar ku ah Xamaas alaan warbasaarada hadda waa waan ku jirtay oo Xamaas wufdi u direyso meel walba u jirtay sababta ay maxay tahay sheekada waa la yaabayaa marka waxaan idin hayaa marka warbixintaas way noo soo socotaa laakiin waxaan ka hormarinayaa qodob kale oo aad muhiim u ah dadkii Rafax joogay ee milyanka iyo xoogaaga ahaa gargaar ma haystaan cunno ma haystaan dhibaato mushaakil haystaan shalay marka waxaa dhacay jimcihii gelinka dambe ilaa shalay ayaa warkan aada u socday waxaa la leeyahay nimankii xuduudda ilaalinayay Masar macbar Rafax baabuura meesha taallay oo raashi loogu talagalay Gaza in la geeyo marka baabuurtaas ma gasho ilaa Israa'iil ay fasaxdo ay tiraahdo waa soo geli kartaan si kale ma ku imaanayso waa tahay marka dadkii gaaja haysa waxaa la yidhaahdaa marka ciidankii meesha joogay inta jabsadeen ee baabuurtii xoog ku qaateen leeyahay ee wixii saarnaa la day war Israa'iil ma sugeyne waxaan adinkaa naga hortaageen si inta dhaheen ee wixii dhan soo qaateen marka warbaahintii oo dhan iyo social media iyo wixii oo dhan marka waxay isla dhexmarayaan dadkii qaxootiga ee falastiiniyiinta ee joogay Rafax ayaa waxay u daateen gaadiidkii loo waday Gaza ayaga Gaza ma joogan miya waxa Masar ay meesha ugu aruurinayso ugu hayso dadkan waa la siin karaa Israa'iil fasax laga sugaalay marka dadkan Israa'iil mid wax way qaateen
marka sheekadii markaa waxay qabsatay warbaahintii oo dhan qaar badan ka hadlaysa waxa ka hadlaya muxuu ahaa social media ee carabtii oo dhan wixii oo dhan markaa waxa leeyahay talaabo fiican ay qaadeen qaxootiga way baabuurta masar meesha waysa ee Israa'iil fasax uga qaadanaysa marka hadda warbixinadii laga qoray sheekadaas masar laakiin way beeninaysa oo maaratay arinta wax kama jiraan leedahay laakiin media iyo dhan iyo wixii oo dhan ka hadlaya hadda televisionka Sky News ayaa wuxuu qorayaa waxa leeyahay taayara la shiday waxa weerar lagu qaaday muxuu ahaa dadkii qaxootiga waxay aadeen oo ay weerareen baabuurtii xamuulka ahayd xoog ay ku koreen waxay xoog ku galeen macbarka la yiraahdo Rafah macbarka Rafah waa meesha xuduuda ay maaratay Gaza iyo Masar u dhaxaysa way jabsadeen dadkii xoog ay ku mareen marka waxaasa marka la sheegay hadaba marka maxaa soo baxaysa warbaahinta masaaridu waxay leeyihiin iyagoo soo xiganayay mas'uuliyiin Masar ah in hay'adda qaabilsan dhinaca xuduudaha Masar gaar ahaan dhanka Gaza ay sheegtay in jimcihii wixii la isla dhexmarayay ee ahaa in xoog lagu qaatay raashin ay dad qaxooti inta macbarka kasoo gudbeen oo xuduuda ay xoog ku qaateen ay tahay mid aan waxba ka jirin oo markaa ay tahay been la buunbuuniyay waxay sheegeen qalalaasa yar inuu dhacay kadibna ay u yeereen booliis falastiiniyiina iyaga iyo hawshaana ay markaa arinta la xaliyay ma jiray leeyihiin wax hawsha ku saabsan oo halkaa ka dhacay maba jiraan laakiin dadkii oo wixii kala qaadanaya wixii oo dhan meelaha qaar la soo geliyay marka meeshaas iyaduna iftiimin yaraa rabaa inaa idii iftiimiyo raashinkii Gaza loogu talagalay xuduudda Masar u yaalaa dadkana xuduudda Rafah joogaan meesha marka xuduudda raashinka inuu kasoo gudbo loogu talagalay ayay inta tageen xoog ku galeen soo qaateen raashinkaas inta loo soo gudbiyo dadka Rafah jooga waxa leeyahay waa loo geyn karaa laakiin masaarida iyaga marka waxay rabaan waxay Israa'iil waxay tiri ma soo gelin kartaan ilaa annaga aanan amarno marka amarkaasi sugayaan aan gulee dadkii marka waa jabsan leh dadka qaar marka meelaha qaar waxa la soo qoray waxa leeyahay askarta masaarida ee xuduudda joogta laftirkoodu waxay la tacaadufeen oo ay la murugoonayaan dadkan Rafah jooga ee gaajada haysa oo loo diidan yahay ayaga laftirkooda waxay iska dhigayaan dad hortaagan laakiin iyaga u baneeya la leeyahay way qaateen marka waxyaabahaas oo dhan marka halkaa isugu dhex jira iyaduna wararkii ugu dambeeyay ayaa ahaayeen sheekada marka cajiibka u roomaata inaan idin la hadlo waxa waa waxa la leeyahay 26-ka bishan Febraayo Ruushka ayaa wuxuu qabanqaabinayaa shir kooxaha falastiiniyiinta oo dhan ayuu u yeeray marka kooxaha falastiiniyiinta macal kuwa maamulka falastiiniyiinta maca wixii falastiiniyiina kooxaha dhan Ruushka a casuuma la leeyahay Xamaas marka iyo Ruush oo isku dhow yihiin saaxiibo ay Xamaaska dhowr jeer ay wurti u direen Ruushka oo lagu qaabilay marka waxa la leeyahay sheekada Ruushka Xamaaska ka atoora marka waxaa la rabaa Ruushka in wixiisa la fashiliyo oo macnaha inuu mowqif midaysa u sameeyo nidaam u sameeyo wixii ayuu rabaa isaguna uu maaratay uu dhibca ku qaato maadaama culays fara badan laftirkiisa uu ku furan yahay Ruushka marka ninka ra-iisul wasaaraha ka maamulka falastiiniyiinta oo isaguna Munich jooga Jarmalka ayaa wuxuu sheegay in iyagu dhankooda ogol yihiin maamul ahaan inay shirka ka qayb galayaan laakiin Xamaas ay tahay inay soo dabacdo oo shacabka caadiga ee Falastiin ay ka mid noqoto oo iyagu ay dowlad u yihiin macnaha waa u dowladeynayaan nimankan difaac qarbiga jooga Maxamuud Cabaas waxay rabaan Xamaas inay u dowladeeyaan ay dhahaan anaga dowladii la aqoonsaraa ah oo macnaha maamulka hadaba shirar caalami ah ka qayb galayno oo Munich joogno maamulkeena ama Xamaas waxa loo aqoonsan yahay terrorist argagixiso marka waa inay marka shacabka kasoo mid noqdaan oo anaga nagu soo daba faylaan Xamaasna dee niman nimankaa kusoo daba faylaa maaha nimanka keliya ee taariikh ku dhigay Israa'iil inta ay jirtay waa nimanka Xamaas la leeyahay Xamaas waa nimanka waxaa la leeyahay astaanta Falastiin jiritaankeeda iyo halgankeeda horseed u ah
هذي ماشة كبحها وحن كلو ولا إسكع إسرع نبقى مركب مامور كفلسطينيين تللي جاي وحي تشوجان مقالة رحم الله أي محمود عباس كفريا مامور أنا هي وزير كريمات دي بده وحش اللي مامور لوكلا أو ما دولتنا الله أكون صلي له مامور حوسا أي ماشي كويس تان إسرائيل انتقشوا دربجا مدح تويدي ضد كسوحر حري ضد فلسطيني جريود انتو قرع ذي سوق قبري ما كهل لكران نبا كان حماس نما وسوق لكران وكان نكتا لسوايا مركا شيء كذا مركا هالكا سايدو أي مرش أيا نيكا وزير كاريمها دبدا مصر أيا ور لياب لسيدا أي مركا نيكي مركا ميونيخ معناها شركي ميونخ أو مارتي أمني جودي عالم كله جهل ليا يوكا قيب قليل مركا نيكي وحبها سؤالا لغطة الطورة نيكي وحوارر كو قاضي حماس وارر حماس كليا كما هرينه وإلا عقابا ويرعيد قستا أو تاغير حماس يا تاغير حماس يا لغوحنتا كو إيران لابو قدر سدح ترك انتا سا لغوحنتا وحنتا قود وارر ومعناها للي هاي إيران واي خبايسة واي تببرتا وحي مازي ماليد يوحا كان يوحا نوحا تاغيرا قدر تركيا صورا عبس انتا سواي سببتا واي تاغيرا لولي محاوة تركيا مغنقليو سي داد بدانو حماس كترسن ايا وحي كنو ليهين تركي و إيراليا قدر ساسو كالي إيران أولادي دي كترسن تترادا مركا نكن مركا سببتا مصر مانتا اي ويراريسو او اي maarte dabarka midii uga gelinayso xamaas oo dagaal ku jirta waa la yaabeen haddii ahayd markii qaahira wafdi ka socda xamaas ay tageen wada hadal hadaba sida ay wax u dhaceen iyo sida loo qoray sheekadan ayaan barnaamijka idin kugu soo gudbinayaa waa sheeko cajiib ah hadaba wargeyska ka soo baxay magaalada London ee liraado Al-Quds Al-Arabi ayaa wuxuu qoraya wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa waxa uu sheegay إن حماس أي كبحسن تاي فلسطينيين تكالي وحانا واجبة إن للا حساب تموراي ومارتي إدا مال قلينيسا إدا حوجينيسا أودي إذا إن مركا إن للا حساب تمو هاتبا وزير كارمه دبادة مصر سامح شكري أيا شيغي إن حركة حماس أي كبحضي إن تبادن وحي أي أقولايين شعبك فلسطينيين وحينا جوكتيني ساكراها إني إمارتي قعن كهضل سيودو يدون أقون سنين إسرائيل هدبا وحا وشيغي وركن مركا وحا آد لإسكولاد نحمريا براها بلشدا هدبا هدل كان شكري وحو كشيغي إساقو دوت كقيب غليا مالنتي السبتي دا أحايد أوكو سابسن أريمها النبدقليا دا يدقنانشياها قبل كبريغا دحي مغالا دا ميونيخ شركة كسعونيا waxaana uu sheegay waxa waajib ah in lala xisaabtamo cid kasta oo ka shaqeysa xoojinta awoodda Hamas iyo maalgelinteeda marinka Gaza soo wax la yaab lama shir la joogo oo arimaha nabadgelyada gobolka bariga dhexe looga hadlayay su'aalihii la weydiiyay ayuu ninka iska burqaday dadka qaar waxay leeyihiin odaga waa taatikisiin arbu maaratay biyo kulul inta la soo siiyay wixii u qarsoonaa qalbiga uga jiray masaarida sirteedii ahaa oo banaanka ku daadiyay waxyaabaha la yaab kale hadalkiisa laga diiwaan galiyay waxa kamida Israa'il kharij waayo Falastiiniyiinta kale oo ka maqayeen Falastiiniyiin kale nabad ay rabaan in iska Israa'il iska la heshiiyaan ay rabaan wax uun lagu heshiiyo dadkoodana ay nabad galaan laakiin Hamas shuruudo mar walba ku xareysa waxa kan iyo marka wuxuu dhahay كان كهذا يعني دبعته شيء وضع منا أقول صلاة إسرائيل تاسع مركز لا يقبل مقتل إسرائيل سوى أقول سبعة أقول صلاة إسرائيل أي مركز وحلي أي وحواجبة عد كستو مركز كشق إسا إني شيء أوذي ستو أدي تاي مالجلين يوحول با إني حماس أوذي ستو وأنت لا بلغ قاعدة هذا كاسع مركز وحوي هاي هذا الوين إلى هذا مركز وعلى شوك سيني حماس حتى ولي ورقة بصوص عليه بركة دد بضروا عربة وعسوق راو عليه وروضاق أمو اسكو ورسي سيدي وحو جران مصر تلفت الكاديني كتشوابتي عد وزير كاريبا دمد هدو قال دبي وهذا القال دشاقي وإن الدولة دو صحبا يترى هذا الكاس وزيركو وكو قال دي يعني هدي الدولة دو إيش اللقبين
marka wixii oran isku qasan ninka marka dood yar oo meel inta lagu soo xirtay ah wax laga weydiiyey wixii iska tuuray wixii inta la soo jiray adduunka la soo geliyey malaha wuxuu islahaa dadkan cadaanka la fadhido uga sheekay sheekadan marka sheekadii banaanka bulutiri marka waa la yaabay marka wixii warar ee arrimaha ku soo kordha waan isla socodsiin doonaa adiguna waxa idinla tahay fakar iyo aragti noogu soo qora qaybta fariimaha iyo commentska ha iloobin inaad like gareyso barnaamijka oo aad sheer gareyso haddaad nagala socoto facebook iyo youtube labadaba haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe saar youtubeka haddaad ku cusub tahay facebookana follow garey si mar walba barnaamijyadeena aad u hesho inta aan mar kale kulmayno ikhyaaray saacadaha soo socda iyo barnaamijyo kale haddii alla idinmu sidaa iyo nabadgelyo.